الرحمن الرحيم كنتي وناكسن صاحب بيال واحد كسر دواتان برنامج كيني فانكا اي فنان كا برنامج كينا فانكا اي فنان كا واحد نوكو ايقي دونات الضبات كان تحاناها تاريخ ذا فناد اي نلوشي فنان كا سعيد مراح ايدر فنان كا سعيد مراح ايدر وحو كود الشي سندكي كسا قال بقول كو يكوتكي مقالة البور او كترسن قبل كا قلقدود فنان كو وحو كود الشي قوش دينتا بعسية وانا مؤلف هساء او انت بضان هدانا كورك كحفد سن قرآن كريم كاو كسو بربارا يرانتي سي كدبنا وحو مددير كسو جري فانكا وحان وحكوي ديي هوبالكا غارتي او فانكا كوبيري وحونا جري قدريو والما سنتهاي هدادي ويديسي فانكا مركان كوبيري وحي اهات كوي التضباطنكي waxaan ku jiray mowjadaha fanka muddo ah 6 sanadood anoo ka baxay 87-tankii bilowgii fanaanka Saciid Miraha Ilaar wuxuu sheegay in sanadkii 1970-tankii uu ku soo biiray baada fanka waxaan weydiiyey markaasii heestii ugu horeysay hobalku uu ku luqeyo ee uu masraxa isla soo taagay heesta aad ii weydiisay waan xasuustaa inkastoo aan aad u da'yaray oo aan hay wiil yar oo 19 jir aan ahay waxa la oran jiray ishaaro heestaas waxaan ku galay heesii hirgalay ee waagaas socon jiray laga wadi jiray golaha murtida iyo madadaalada National Theatre-ka taasoo aad ka garanaysa heesta hadda marka la saaro ay tahay tii laga qabtay habeenkii tartanka aan ku jiray theatre-ka oo sacabkii iyo sawaxankii dadweynuhu dhammaan ay ku jireen iyo wariyihii barnaamijka qadimi jiray aan macal askar oo aan filayay dad badan garanayaan wariye weyna codkiisa ugu jiro Saciid Mirax Xeydar adigoo mahadsan heesta ishaaro ma mid dhab ah oo adiga kugu dhacday miyaa mise waa mid markaa la iska alifay West xaqiiqo weeye waxaana weeye marqaati badan ayay leedahay waayo waagaas waxaan ku noolay degmo ka mid ah degmooyinka waddanka Soomaaliya degmo kasta intii deganayna waa istaqaanaa degmadaas dadkii degenaa dhan ayaa marqaati ka ah waayo hadda in badan ayaa ka nool oo dunida ama waddanka meel kasta ku faafsan jacaylkaas iyaga marqaati ka ahaba waa hagaagay balma hadda aynu qadar idinka maqashiino heestaasi ishaaro ee hobolka Saciid Miraxa Ciidar oo habeenkaasi tartanka heesaha hirgalay kaga qayb galay iyo sidii habeenkaasi ay wax u dhaceen Saciid Miraxa Ciidar Saciid Mire ma aha markii ugu horeysay oo barnaamijkii kan uu ka soo qayb galay yeeshee caawana mar kaleeto ayuu ka soo qayb galay oo kaalinta tartanka uu noogu jiray codkiisa buuxa ee baahsan isaga ayaa idinku soo gaarsiin doona waxana uu caawa ka heesaya hees la yiraahdo ishaaro heeska la yiraahdo ishaaro Saciid isaga ayaa tiriyay erayada iyo jiibka iyo habka uu dhacayo waxaan eegnaado waa heeskii ishaaro oo inuu ku luuqeyo Saciid Mire Haydar adnika la fogaanu
dugadiyo dugagetan isla badiyo ni islanga an esi adni kana fuganu dugadiyo dugagetan isla badiyo ni adnakan isharate hawen kabaka egetay ibtanigo adkate adnahay.